wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Gaafaadi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa maanta mar warfadeenka la hadlayay waxa uu shaaciyay inuu hankiisa siyaasadda guddoomiyenimada xisbiga kulmiya ay ku jirto isla markaasina ay gashay sanadkii 2012 waana kan wasiirka oo amurtaasi ka dhawaajinaya waxa weeyaan markaa waxa loo inta space-ka inay u jiraan qaybaha kale oo baa muhiim ah laakiin xanuun ka mid ah xanuunada ay taas isbitaalka uu daweeyay. Arrinka kale 2012-kii ayaan bilaabay inaan guddoomiye xisbi noqdo. Tankii beriga igu jiray waa igu jira. Waana sidii baan u sheegay qaarana. Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, Star TV, Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group